Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubada cagta hadii aad naga cusubta daawaday fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadiina la wadaaga dhamaantiinba like nagu dhiirigeliyaad adigu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tiyuub tabcan haddii aad ku cusub tahay barteena facebooka qiso iyo qaysi holac baan ku bahayna halkaa tag daawada waxyaaba ku cajab geliya ayaad ka heli doontaan sidoo kale waxaan xusuusinnaa barnaamijkiina markaa responsor gareeyeen kooxda.com iyo waliba somali b t v xulka qaranka waddanka faransiiska waxaa laga hadlayaa suurtagalnimadiisa in uu ku guuldareysto u gudbidda wareega xiga isla markaana mondiyaalka soo aadan ee qatar la filayo in lagu qabto inuu ku hari karayo heerka gruubyada yacni sunnaha koobka dunida wuxuu iska noqday ama caadada koobka dunida wuxuu iska noqday in xulkii ku guuleysta sanadkan koobka dunida soo aadan in uusan wareega gurubada usoo bixinba waxaad arkaysee markaa wixii ku dhacay Germany 2018-kii Germany maxaa ku dhacay waad ogeedeen inuu kusoo guuleystay 14-kii haddana wixii qabsaday aad garanaysaa marka lago 18-kii sanadkii ka horreeyay Spain waad garanaysaa markaasi guuleysiga 2014-kii maxaa qabsaday nocma waxaad arkaysaa in koobka dunida markaasi mashaakilo ay ka qabsadaan xulku markuu sameeyo horumar oo koobkan qaado koobka ku-xiga inta badan way dhibaatoodaan marka xulka qaranka waddanka faransiisku meeler inuu gaaro waqti mustawaha liita isagu soo bandhigayo 6 kulan oo aad u jeedaan in hal kulan ay guuleysteen iyadoo markaasi aad arkaysaan contributionti kulan ugu dambeeyay waxaa laga hadlayaa inay contribution markaa cishay inay ka harsan tahay koobka dunida taasoo markaasi waqtiga ku sii yareynaysa ama markaa dhibaatada ku sii kordhinaysa sida kelmaddu macnaha u leedahay marka iyadoo aad ogtiin xitaa koobkii UEFA Nations League halkay ka marayaan markan waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo waliba Real Madrid iyo hardankooda macnaha saacadihii la soo dhaafay xalay toole aad baa loo hadalayay sheekada ku saabsan Jude Bellingham taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku leeyihiin maanagoo Liverpoolaysa mama naguna dhe mayan dhaaya macquul maaha safkiina buu soo maraya kuwa Madridista waxay ku leeyihiin kani xaqiiq waa kii bedelka Modric looma noqonayo yacni koox kasta waxay rajaynaysaa in laacibkan ugu yaraan ay qaataa marka lagu laakiin shabakadaha marka wax falanqeeya marka ay ka hadlayaan waxay ka sheekeynayaan suuragal inay tahay arrin dhici kara waaqicna uu yahay macquul yahay arrinkaasi muxuu yahay ninkan inuu dooran karo kooxda kubadda cagta Real Madrid sida uu dooran karaba Liverpool Janis Westo uu aadi karo mashaakilaysan jirin sidoo kale ay dhici karaysa cagsigeedan inaad aragtaan marka wax badan baa leeyahay waa la arki doonaa oo waa la isweydiinayaa siday noqon doonto marka leego Jude Bellingham mustaqbalkiisa dabcan Liverpool way fikiraysaa qorshaha in ay Dortmund u tagaan ay ka dhaadhiciyaan ay yiraahdaan bal idinku intaas uu taagnaan inay bal laacibka intaan waa siinaynaa Naby Keitana waa idin siinaynaa waxaasna waan ku dareynaa ee aan ku kala baxno saa waa la tilmaamaya iyadoo aad ogtihiin Cityna diyaar ay tahay Arsenal diyaar ay tahay iyo waliba markaa Chelsea ay rabto laakiin nadiid ugu cadcad waa United iyo Liverpool iyo waliba Real Madrid lagu daray Man City marka nadiida baa la tilmaamayaa in markaas aad ay u eegayaan laacibka laakiin laacibku isagu waxaa la yiri hadii Madrid la hadlay in dalab kama haysto ninka nadiida kubadda cagta Real Madrid hadii dalab ay u soo bandhigto madiid doona baa la tilmaamayaa BBC oo kale waxay tilmaamaysaa fikradda optionka in markaas la isdhaafsado Liverpool way fiican tahay laakiin Dortmund waxay ogtahay lacagaha cashka mar walba inay faa'iido badanyihiin sababtoo ah Naby Keita mustawa 4 sano isagu joogay Naby Keita yani inta ka badan baa laga doonayay ka badan waayo laacib muhiimad leh cajiiba laakiin wali maysan isfahmin Liverpool mar dhaawac buu ku maqan yahay marka Dortmund lafsadeedu way ogtahay laacibkan in badan inaysan xafidan karin isaguna diyaar buu yahay inuu aaday baa la yiri kooxda Naby Keita mustawiisa ma fiicna waa waxa marka keenaya waqti xaadirkana waxay u baahan tahay nadii kubadda cagta Real Madrid laacib qad dhexe oo booska Modric u buuxiya ama marka laacib tayo oo qad ka dhexe tayay jawdadii sare u qaadi kareysa markaan ma leer gaarsiin karaya waana laacib kale oo munaasib ku ah markaasi markaan ka hadleyno weerarka xoojintiisa in badan baad arkaysa wadar inuu ahaa goolashii uu ka dhaliyay kooxii waaweynaa Champions League uu ku wajahay
ليفربول اوبشن كوفر وحو يهي اني اسميداميان استمركان سيدي اي كبحيان دنكي اها نونس يغو بحيان سديتن اسدهد مليان وهاديبا مركا اي كاشكا وقوليهن فرطيكا ساران وقوكالا وذي رادان لكن كاشكا ميهي اللي دونا وواح مركا اللي سويدينيو طبعا مالن ما هي اقودن بي وحان كهال ليني أليغري معالن كوعدوك بدعا كيوفينتوس يدلي لها اللو جيدينيو دادكا غاركود با مركا سيغو لها اديغا أليغري ما قوير محاكو دبا ديغي مانتا وحان كو كيني يحدقي وصوما مولاي قار كمي دا يغو كشي كيني ننكن يولي با مركا سياف كارتيسا داني زكريا بانكو بلابي دونا dhawaan buu ka tagay kooxda kubadda cagta Chelsea buu ku biiray wuxuu yiri aniga waan ku faraxsanahay Ingiriiska wali bixita waxaan ugu faraxsanahay in ka badan tahay antaryaniga ku faraxsanaa Juventus mustawil li tahay markaasi soo bandhigaysa buu yiri isla markaana xaalkeedu ma qurux badneyn deeqti oo kale waxa uu isagu qaba talaabo horumar leh inuu qaaday wuxuu yiri xitaa wuxuu yiri koox deeqtiyada cajiib ay tahay marka la eego kana fiican nadiyo kubadda cagta markaasi Juventus markaa adeegtid Juventus markaas uu Juventus waa koox fiican laabin ajeeb ah laakiin rabitaan kan adiga ay ku guuleysiga koobkii UEFA Champions League ayaa ka badan buu yiri nadiga kubada cagta Juventus fiiri marka eeg adiga sida marka la tilmaamayo oo uu leeyahay laacibkii dalagti muddo ku ciyaaray aniga haddaba xasuusataa wallahi waa xasuustaa habeenkaas markaasi 2018kii baan fariyay jannalka markii la furay bay ahaydba waqtidii bilowgii si la furay markaas baan idin yiri ninkan ma la wareegay ha 19kii la wareegay macnaha adiga sanadkii muddo yar ayayd markaa waxaan idin yiri ninkan waa la wadan doonaa waana ka tagayaa kooxdan meel kale buuna aadaya hubaal dood badan kama taagnaan ku yiri aakhirkiina waa batimid markaas 3 sano ka badan ma joogay baan idin yiri waana dhacday 3 sano markaa dalagtiga markaa waa ka Betancourt marna wuxuu yiri kama labalabeyn markii fursad la ii siiyay Tottenham inaan ku biiro Kolovski eeg Juventus wuxuu ku laaniga lama najixin buu yiri laakiin hadda waxaan janis weystaa buu yiri inaan guuleysto aad baan u nafisayaa buu yiri tobar aniga ilaaqadeed aad bay wanaagsan tahay garoon gudis macnaha waxaan ku sheegayaa laacibin isku mid ah haddana marka qaabkaas iyagu uga hadlay macalinkoodu gesta kale nadii kubadda cagta Milan marka daragtid xaalkeedu ma qurux badnaa golayhi kooxda magmanam waa dhaawacmay Sandro Tolani kulamada xulka baa ugu dhaawacmay baa la tilmaamayaa Theo Hernandez halkiisu lama aamaneen Simon Kerr Milan xitaa kama yaa nabadgelin baa leeyahay dhaawacyadii ugu dambeeyay ee viruska FIFA dabcan Milan waqti qorux badan bay ku jirtay ugaanka bay u tartamaysa koobkeedii inay difaacato laakiin xaalku ma qorux badna xaalka waa qurux badan yahay ma lama dhihi karayo sida kelmaddu macna u leedahay marka Milan waxa leeyahay xidiga dhowr baa ka dhaawacan laakiin Rafael Leao iyo kuwa kale baa u joogay inkastoo golayaha kooxdu si naba aysan uga maarmi karin ima hadaan ka hadalno Bavaria waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah maaliqooyinka caanka ah Barcelona dharbaaxadeedii iyo xaalku sidoo ahaa iyo wixii laga cabsanayay hadaba la arkayaa waxaan arkayay Sport One ee waddankaasi Jarmalka oo ka hadlaysa Kai Havertz inadii kubadda cagta Bavaria daneynayso macnaha Bavaria waxay u soo qaadanaysaa booska weerarka waayo waxaa garan kartaa war kale baa jiray Kai Havertz raadintiisu ma xuma waa raadin kartaa adigu laakiin ujeedada aad u raadinaysaa maxay tahay maxaad ka doonaysaa waxaa jiray war kale oo markaasi isla warbaahinta ay qortay isla markaana kicker xitaa ay daabacday Bayern Munich wuxuu ku fakaraysaa weerarka inay ka ciyaartiso ama markaasi wariyahan toos ay ka dhigto Koeman Spalletti maamiya wararka qaar waxay leeyihiin Jamal Musiala ayaa laga dhigi doonaa ka weerarahan feega oo isagu kooxda markaasi hoggaamin doona waxa soo dhanba waxyaabo la tilmaamayay saacadii la soo dhaafana aad loo hadalay marka Bavaria lafsadeedu Kai Havertz iyo wuxuu marka qorshaha kale bay la timi waana arin muujinaysa marka baahida loo qabo weeriyahan iyo waliba dhibaatadii Lewandowski uu ka tagay wariyaha lagu magacaabo Oscar Badano waa wakiil marka kaga yahay gobolka Basque ee dalka Spain wuxuu ka hadlayaa nadii kubadda cagta Barcelona ee daneeyayso Zubamendi horwaan uga hadalnay inay daneeyayso laacib cajiiba ka tirsan Sociedad unbelievable laakiin hadda waxaa jira wada hadal u dhaxeeya
markaasi nadiga kubadda cagta Real Sociedad iyo laacibka ujeedaduna waxay tahay heshiiska in loo kordhiyo lacagaha madaxiis dul saarana sare loo qaado heshiiska beero inay u kordhiyaan Barcelona keligii ma hadiga ay raadinayso waa la tilmaamayaa Declan Rice inay ka fikiriyaan laakiin way ogyihiin 100 milyan la soo dhaahay hadii West Ham ay u tagaan ma degdegi doonaan baa leeyahay marka dabcan Ingiriiska waxaa laga yaabaa Robin Neves xitaa iyagu inay ka eegaan laakiin warka kale aad reer Barca u soo dhaweeyeen wuxuu ahaa wiilkii Yuri Tielemans ahaa kaasoo isaguna kooxda kubadda cagta marka Barcelona la xiriirinayo Yuri waxa la heshiiskiisu waa dhow yahay isaguna waa laacib kooxda kubadda cagta Barcelona xoojin doona cajiib ah marka garoonka ku jiro mas'uuliyadiisa u dagaalamayo darkiisin marka lagama shakin karayo sida kalmadu macna u leedahay marka xataa waxaa jira warar badan oo tilmaamaya booskaasi maadaama loo heli karo Nico Gonzalez maxaa keenaya in marka cadaadis iyo mashaakil kale la galaba lay wiilka la soo celiyo inkastoo ninka wali uu u baahan waqti gista kale ninka Antonio Griezmann waxa la tilmaamaya kulanka Atletico soo aadan Sevilla kursiga keydka linta ku cabi doona 90 daqiiqo ma doonayaan in marka la isagu ciyaaro kulankii Madrid bay dhacday dabcan ninkan aad wuxuu haystaa hadii kulan kale isagu 90 daqiiqo u ciyaaro wuxuu ka dhignaan doontaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona inay Janis u heli doonto in maxkamadda la deegsato hadii la iibsan waayo marka 40 milyan Diogo Simeone iyagu ay bixin waayaan taasoo keeni karisa marka lacagta keydkan la dhigo isla markaana aysan shuruuduhu buuxsamin baa leeyahay Idibol lafsadiisu wuxuu leeyahay mushkilad weyn oo dhanka difaaca ee Barcelona ka jiri karaysa sababtoo ah Bellerin waa dhaawacan yahay oo waxa la tilmaamay dhaawacis aad uma darna laakiin waxba jira Bellerin marka la eego iyadoo markaas mushkil xidiga kale ay maqan yihiin iyaduna waan arki doonaa waxa ka soo cusboonaada laakiin Barcelona isku dayabay sameeyaysa si booska u daboodi lahayd gaar ahaan wiilka Araujo iyo waliba ninka kale ee marka difaaca ka ciyaara geesta kale Dion oo hadal buu la bilaabay Barcelona halka Roberto isaguna chance la siin doono marka waa kaasi shar garay saaxiibna wadaag salaam